magaalada Hargeysa waxaa habeenkii xalay lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay murashaxa Maxamed Cali Cabdi oo ka mid ah murashaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya jagada madaxweyne ku xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadani. waxaana munaasabadaasi taageerada ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi iyo qaar ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi. ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay xogeyaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdirashiid Xasan Mataan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga wadani, kuwaasoo dhammaantoodba tilmaamay inay taageero hil iyo hoob ay la garab taagan yihiin murashaxa Maxamed Cali Cabdi. Maxamed Cali Cabdi waxaa farxad noo ah inaan intaaba ku sifayno hortay laanta laga sheegay, inkastoo naan horay isu aqoon jirinin badan, laakiin intaanu iska baranay Maxamed intaaba uu ku sifoobay waana nin dulqaad uu dalku hogaamiyay. waxaan cod dheer ku sheegayaa inaan taabacsanahay, dhisayo, lana halgami doono haddii aan la yidhaaho ambassador Maxamed Cali Cabdi. anigu gaar ahaan waxa aan sideedaba ugana tagnaasulayaa una taabacayaa oo diyaar u ahay inaan la shaqeeyo waaniyo Maxamed Cali oo sidii qabaa'ilada aan la soconeyno u aragnay inaan ku gaari karo guul iyo dadnimo ayaan halka ku soo gaadhay. maanta xisbiga Wadani cid wax ka sheegan karaysa ma jirto. hogaanka haddaan idinku noqdo reer war oo Somaliland degan uu ka kooban yahay cid ka maqanim. xafladdani waa xaflad taageera oo ah inaynu ku muujino taageerada aynu hayno Maxamed Cali. waxaan idilaahay aad baad ugu mahadsan tihiin sida aad u soo abaabusheen. hadda xisbi ahaan waxaynu taageeranaa mudane Maxamed Cali. war waxaan leenahay waddankani wuxuu u baahan yahay hogaan hufan oo aqoon leh oo daacada oo islaamnimadiisa iyo insaaniyadiisa wanaagsan tahay. ninkani waa nin mutacalima, higher education buu maratay, master degree iyo wax ka sarreeya uu wataa. siyaasadda arrimaha dibadda muddo badan buu kasoo shaqeeyay Somaliland. sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani oo iyaguna sheegay inay taageersan yihiin murashaxa jagada madaxweyne ku xigeenka u tartamaya xisbigaasi. ambassador waana ku taageersan nahay, waanan ku soo dhaweynaynaa, waxaana ku rajo weynahay insha allah inaad noo soo baxdo. walow aanan anagu ku dooranayno oo golo dhexe lagaa soo dooranayo, golaha dhexe daftarkeedana waxaanu ku dadaalaynaa bidin laan gelin inaanu ka qaadano qaybtayada hooyaa. waxaynu aad iyo aad u jecel lahay annagu ballan baanu qaadnay haddaanu haweenkii nahay, idinkuna rag oo ballan qaada ee musharaxeenna soo saaraysaa. dhinaca kale isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay doctor Maxamed Cali Cabdi oo ka mid a murashaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya jagada madaxweyne ku xigeenka xisbiga wadani, isagoona uga mahad celiyey taageerada ay la garab taageen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi iyo qaar ka mid a taageerayaashaasi. ninkiina waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto. waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa nimankii hanka yeeshay ee musharaxiinta ahaa oo hadda ag taagan yahay Cabdirashiid Xasan Mataan, xogeyaha warfaafinta ee xisbiga Wadani oo muddo aan kuba daalay oo intaan karin waayey, waxaanu damacsan yahay aan horow heli waayey, aan muddo maskaxda i daaliyo lahaa waliyaa wuxuu ka dhawaajiya koriraan waa musharax baanahay xataa mumadan ku dhawaaqo nafisguna naqafka kaa soo baxee. waxaan kaloo fasliyaa Profeser Qaasim oo muddo isaguna la dhuun gashay u noqday oo markii dambe iga sii daayey wixii ugu hayay waxala waxoo dhan hiraaj iyo inta kale ee isha ii timid ayaa tiri waan kuu tanaasulay dhammaantood. aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida karaamada leh ee aad igu timaadeen inaad soo dhaweysaan, igu taageertaan hankayga. ilaahay idinkiina waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono, ayna noqon doonto guul aanan keligay lahayne. aad leedihiin idinkuna adu aydaan. cabdiraxmaan abdilahi, fantastic star tv, hargeysa.